Assalamu alaykum saaxiibayaal dhamaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan halkani waa Gra TV qodobada aad xilligan ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid ah Fahad Yasiin oo dacwada ka dhana gudiga doorashooyinka heer federaal iyo raysal wasaare Maxamed Xuseen Roble u gudbiyay maxkamadda sare ee wadanka iyo xaaladda oo sii adkaatay iska horimaad qabiil ku salaysan oo dhex maray ciidamo ka wada tirsan nabad sugidda Soomaaliya iyo qasaare ka dhashay wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Nuur oo ka digay qatara amni oo uu abaabulayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saacadaha soo aadan madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi oo lagu dhaliilay mahadcelintii uu u jeediyay madaxweyne Farmaajo iyo raysal wasaare Roble xilli ay soo waceen isla markaana ay la wadaageen dareenkooda la xiriiray musiibadii suuqa waaheen iyo dalalka ku midaysan gaashaanbuurta NATO markii ugu horreysay u muuqanayay inay ku biirayaan dagaalka ka holcaya wadanka Ukraine. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan haddii rabbiga weyne sidaasi naga aqbalee diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boor mar kale daawadayaal halkani waa Gra TV xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada suuqda waajibka le ee ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka ah meel kastoo ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyay macadka Daarul Xufaad duruus online ah oo maadooyinka ka baxaya ay ka mid yihiin xifdinta Qur'aanka Kariimka, barashada qiraa'idda Qur'aanka, barashada akhrinta iyo qorista luqadda Carabiga. Wixii faahfaahinta dheer waxaad kala xiriiri karaan lambarada shaashada saaran. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA haddana ah la taliyaha dhanka amniga ee madaxweyne Farmaajo Fahad Yasiin Xaaji Daahir ayaa dacwada ka dhana gudiga doorashooyinka heer federaal ee FIT waxa uu u gudbiyay maxkamadda sare ee wadanka taasi oo la xiriidha kursiga golaha shacabka ee uu dhowaan ka soo qaatay magaalada Baladweyn isla markaana la laalay natiijadiisa. Sida ku cad warqadda dacwadda ee Fahad Yasiin ayaa gudiga FIT ku eedeeyay in ay si aan sharciga waafaqsanayn ay u celiyeen kursigiisii hoba 086 oo dhowaan loogu soo doortay magaalada Baladweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya ayaa qabsaday qareen waxauna isku dayayaa in maxkamadda sare ee dalka ay go'aan ka gaadho kursiga loo doortay ee hob 086 kadib markii isku dayo kale oo uu doonayay inuu ku helo shahaadada caddaynaysa xildhibaanimadiisa uu ku guuldaraystay. Dacwadda Fahad Yasiin ayaa ka dhigan mid gabi ahaanba baal marsan heshiiska doorashooyinka dalka kaasi uu dhigaya in dacwadda iyo cabashooyinka dhanka doorashooyinka ah loo gudbinayo gudiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka isla markaana aysan wax luga ku lahayn maxkamadda sare ee wadanka. Gudiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa horay u fasaxay kursiga Fahad hase yeeshee ma jirin kiis dacwada oo dhanka Fahad Yasiin uga yimid taasi oo saxaanshaha iyo sharciyadda go'aankooda mugdi gelisay gudigaasi. Kursiga hoba 086 waxaa ku dhagan gudiga doorashooyinka heer federaal iyadoo lagu haysto in doorashadiisa la qabtay iyadoo uu hakiyay gudigu lana baalmaray hanaankii doorashada ee ay ku heshiiyeen golaha wadatashiga qaran isla markaana lagu soo dooranayay kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Si kastaba waxaa la rumaysan yahay in kiiska kursigani uu yahay mid siyaasadaysan isla markaana xayiraadda la saaray uu ka dambeeyo raysal wasaare Maxamed Xuseen Roble oo dagaal kula jira madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yasiin. Horey ayay ahayd markii maxkamadda ciidamada qalabka sida looga gudbiyay dacwada ka dhana Fahad Yasiin
oo lagu eedeeyay inuu ka qayb yahay dil loo geystay sargaalad ka tirsanayd hay'adaasi Grand Jaliil Farax. Mana la oga sida ay ku socon karto dacwadani maadaama ay dacwad kale ka taalo Fahad Yasiin Xaaji Daahir isla markaana dastuurka waddanku dhigayo in aan la qaadi karin dacwada kale ilaa taasi xal laga gaarayo. Waxaana hadda Fahad Yasiin uu ku rajo weyn yahay in go'aanka ka soo bixi doona maxkamadda sare ee dalka uu hoggaankeedu u janjeero dhinaca madaxweyne Farmaajo in markaasi ay baabi'in doonto dooda uu guddiga doorashooyinka heer federaal ku hor istaagay kursiga Fahad Yasiin uu ka soo qaatay magaalada Baladweyn. Maxkamadda sare ee dalka ayaa tan dhaarinaysa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, inkastoo ay xusuuda mudan tahay in Fahad Yasiin uusan haysan shahaadada caddaynaysa xildhibaanimadiisa ee baarlamaanka golaha shacabka. Arrintani ayaa sii cakiraysa khilaafka siyaasadeed ee ka taagan waddanka, khaasatan kan hareeyay doorashooyinka iyo dhammaystirkooda. Waxaana go'aanka soo ka soo baxa maxkamadda sare ee dalka uu sii fogeynayaa xaalka siyaasadeed ee dalka iyo isqabqabsiga xilligani ka taagan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. 14-ka bishani ayaa loo madalsan yahay in la dhaariyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, iyadoo ay xusid mudan tahay in koonfur galbeed xubno fara ku tiri si ay ka qaateen shahaadada, intii kalena madaxweyne lafta gareen uu ugu yeeray magaalada Baydhabo si aysan u qaadan shahaadada ka gadaal markii loo diiday 3 xubnood oo ka mid ah kuwa lagu soo doortay koonfur galbeed shahaadada xildhibaanimo si la mid ah Fahad Yasiin. Waxaana hadda magaalada Baydhabo ku sugan wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Cabdikaari iyo Qoorqoor, halkaasi way u joogaan waanwaan la xidhiidha si loo dhameeyo khilaafka isla markaana xildhibaanada koonfur galbeed ay u qaataan shahaadada xildhibaanimo. Waa hagaag saaxiibayaal, Grad TV ayaad inagala socotaan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in gudaha magaalada uu isku hornimada ku dhex maray askarka wada tirsan ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ee NISA. Isku horimaadka ciidamada NISA ayaa yimid kadib markii qaar ka mid ah ciidamada NISA ay isdhaafsadeen hadalla xanaf leh oo qabiil ku salaysan, taasi oo markii dambe sababtay in ciidamadu ay noqdaan laba dhinac isla markaana dagaal uu dhex maro. Waxaa dagaalkani ka dhex qarxay ciidanka NISA ku geeriyooday inta la xaqiijiyay ilaa 3 ruux oo ay ku jiraan laba askari oo ka tirsanayd ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, iyo sidoo kale qof shacab ah oo rasaastu ay haleeshay. Waxaa sidoo kale la soo warinayaa inuu jiro dhaawac kale oo ka dhashay isku horimaadka ciidanka NISA, waana la yaa hadda si rasmiya loo ogeyn tirakoobkooda. Sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiil ku sugan magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, saraakiisha 14-ka Oktoobar ee ku sugan magaalada Marka iyo taliska nabad sugidda magaaladaasi ayaa ugu dambeyntii ku guuleystay in ay ciidanka kala dhex galaan isla markaana ay xaaladda dejiyaan. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal oo ka soo baxay maamulka iyo laamaha ammaanka ee degmada uu ku aadan dhacdadani ay ku geeriyoodeen askarta ka tirsan ciidanka NISA iyo dadka shacabka ah. Ma oga in isku horimaadkani dhex maray ciidanka ka wada tirsan hay'adda nabad sugidda Soomaaliya in uu yahay mid saameyn ku leh xaaladda siyaasadeed ee ka jirta waddanka xilli uu sii siyaadayo kala shakiga ciidamada dhexdiisa iyo qabaa'ilaadka loo kala qaybinayo. Qaybaha kala duwan ee ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa xilligani la tilmaamay in ay iskala furfurayaan lana kala safanayaan dhinacyada isku haya siyaasadda ee xilligani xaalkoodu uu kacsan yahay, waxaana dhinacyadaasi kala hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xurguf siyaasadeed ay ka dhaxaysay bilihii u dambeeyay.
وهجاك صاحب يال وركا مقلبا هي هجرات سيفيا يادا ونايسان وزيرك وزارة أمنك دولة الصومالية عبد الله محمد النور أي كويدي مرحوين فرماجو إن دلك ملحون كوضو وحونا الشيغي وزيركو إن فرماجو دمع سيا هاي سيدي وحكم كأوسي جوغي لها مددير إساقا وكسو هرجي دين ودن كواي كدع دور الشحوري حلالة سيدا وهذا الكوديغي وزيرك وزارة أمنك قولة هاي دولة الصومالية أي وحو الشيغي إن فرماجو ولي الربو إن أسفا شرعي درا ودالكا كسيه قامية وحونا عديي هادي أي سور توبي ويسو إن دالكا وحو كسي مامولو إن وكفكر يو سيدي تلادا دالكا وقوري جن لها أروركا الشباب وحاو تلمامي إن مدحوين فرماجو دون يو إن حكم كوسيجو قو هادي تاسي دعي ويدنا آن دال إياداد مدنا كهارين oo uu qaso isla markaana uu burburiyay dawladnimada Soomaaliya sida uu sheegay wasiirka wasaaradda amniga wasiirka amniga ayaa sidoo kale sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ka shaqeynayo in shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM ay isku dhacaan balse iyagu ay ka shaqeynayaan sidii shacabka ay ugu badbaadin lahaayeen daminka ay u dhigtay kooxda Farmaajo عبد الله محمد نورو كاك دو رئيس الوزراء الصومالي محمد حسين روبلي سيدو كلانا معارض سان كوحدا نبديا نولول ايا سيدو كلا وحاو شيغين جيران قطرو امني او مال مها يسا عدها اصو سعودا كسو فو لعا سمدا وحونا شيغي ان قطرها سي او مليغ يو مدحوين فرماجو لوميي كالسوني دي او دورشدا كوغالي لها سيدو كلانا آن سامين كرين إن او تنازلو سيدا درتينا مليغا يو قطرا دالكا نباتو وين جلنكرا وزيرك وزارة دا أمنيغا دولة دا الصوماليا يا وحاو شيغا إن مدحوين فرماجو اي كرداما تاي كالسوني دي وكوغالي لها دورشو ين هفانو كردعا ودنكا تا بدل كيدان او دونا يو إن حكم كو كوريجي أوروركا الشباب هادي او سن حكم كاسي جوغي كرين وزيرك أمنيغا الصوماليا يا شيغين كوحدا فرماجو اي سن وحبك دوانين كوا سون كاسو حرتا اي اسمي دامين ايا وحونا وقبا غي شعبيغا الصوماليين اينا يميل وقصو ودا جيستان كوحدا سيدالكا غطر تقلين ايسا وزيرك ايا سيدو كلاوحا وشيغين وكيلك ميدوغ افريكا الصوماليا فرانسيسو كومديرا دالكاني اي وغرد dalkani ay uga dhamaatay marnamana uu san ka shaqeyn doonin waxaana xusay in Farmaajo iyo kooxdiisa wax kasta ay sameynayaan si ay Comadera dib ugu soo celiyaan waxa uu sheegay in shacabiga Soomaaliyeed iyo hawlgalka midowga Afrika ay san isku dhici doonin taasina ay tahay mid uu xilligan ka shaqeynayo madaxweyne Farmaajo laakiin innaga ayaa shacabka ka badbaadin doona in ay kacdoon la galaan hawlgalka AMISOM ayuu sheegay wasiirka أمنيغا وحاونا تلمامي إن قلادات كو كرد عاي فرانسيسو كومديرا ويهي ميدان كسو لابشالا هين سيدا درتين أي غبا قيان هاول غالكا ميدوغا أفريكا إن أي دنجرا عصبو سو مغا عابان ودنكا واتهاي قدوميها أرور سياسادات كا هرسيد سومالي لان سياسي عبدالله دراول أي كولالي لي حكومت مدحوين موسى بيحي عبدي مهد علين تي اي وجيه دي سي مدحوينها الصومالية محمد عبدالله فرماجو يرئيز الوزارة محمد حسين روبلي حلي اي قدك تليفون كاكولها اللين مدحوين بيحي سلامركان اي كدرين عليين مصيبة دي كوهبس تي سوق واهين مقالة دهر جيسا جامع درول ايا تلمامين الرنكا سي اي عيبي يفضي حادة كوه هيدا قران نمدا الصومالي لان إن أيو صعب تماعان فرماجو إسلامركان أي دولة دا الصوماليا لوغم مهد عليو مدحتو يدا الصومالي لاني هرغيسا سياسيغا يا هادل كيسا كو يري واباهم تهي بغتيغا لو معنو وحايا هاي دينا لقادان لعكتا كاتي ميد مغالا دا مقدشو تاسيو وحبادان إنغالو ميساي سيدو كالانا ضعيف نمو ينو أهيد إن أي نو مدحتو يدا يدا وغم مهد علي نو مدح دا مقدشو سيدو هذا الكو لغي جامع درول أيا كتل ما مي مهد علي انتا مدحوين موسى بيحي عبدي فرماجي يروبلي إن أي هيد غلط سياسة ديدو كود عاي
isla markaana Soomaaliland ay waxyaabo badan ku waayi doonto. Waxa uu soo hadal qaaday in dhowaan dowladda Mareykanka ay casuumaad u fidisay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena hadda golayaasheedu ay ku hawlan yihiin madax bannaanida Soomaaliland sidii ay ugu dhawaaqi lahaayeen, taasina ay go'da dheer ay ku sii dhacayso mar haddii madaxtooyada Soomaaliland looga mahad celinayo dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, waxa uu qalad ku tilmaamay in la qaato deeqda een caalamku ugu talagalay Soomaaliland ee muddada dheer ku xayirnayd magaalada Muqdisho, isagoo tilmaamay in haddii ay wanaag u galayaan madaxda Soomaaliya, Soomaaliland ay mar horeba u soo fasixi lahaayeen lacagtaasi. Waxa uu yiri, uma aanan baahanayn waynu iskabi lahayn suuqa iyaga, laakiin ma ahayn inaynu qaadano daciifnimada iyo dhaqaalaha laga soo diray magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, siyaasiga ayaa ku baaqay inaan la siyaasadayn gudaha Soomaaliland arrinta suuqa waaheen xilli ay xisbiyada siyaasadda ee Soomaaliland isku tuurtuurayaan hadallo la xidhiidha musiibadii dabka ee ku dhifatay suuqa waaheen ee magaalada Hargeysa, halkaasi uu gabi ahaantiisaba uu baabaay suuqaasi. Soomaaliland waxaa meelo kala duwan ka soo gaaray caawimaad loogu talagalay in lagu caawiyo dadkii hantidoodu ay ku burburtay suuqa waaheen ee magaalada Hargeysa, waxaana Muqdisho oo qura dowladda Soomaaliya ay Soomaaliland u shubtay lacag gaaraysa 12 milyan oo 12 milyan oo ka mid ahi Soomaaliland ay lahayd kana taallay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana markii lacagtaasi loo fasaxay Soomaaliland waxa uu mahadcelin ballaaran u jeediyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo amarkiisa lagu fasaxay lacagta, iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dareenka la qaybsaday shacbiga Soomaaliland, sheegayna inuu ka xun yahay wixii soo gaaray. Hagaag, haddana aynu eegno colaadda Ukraine. Wasiirada arrimaha dibadda ee gaashaanbuurta NATO ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ku shirsanaa magaalada Brussels ee xarunta Belgium-ka, iyagoo ka wada hadlay inta uu gaarsiisan yahay hubka military ee la siiyey Ukraine. Aqabadaha haystay NATO intii uu socday dagaalka ayaa ah dalka Ukraine oo ay siin lahaayeen taageero military oo ku filan, iyadoo aan faraha lala gelin colaadaas, isla markaana ay isku arkaan in ay dagaalka kula jiraan Ruushka. Dalalka gaashaanbuurta NATO ayaa hadda la tilmaamay inay ku sii siqayaan in ay toos ugu biiraan dagaalka ka holcaya dalka Ukraine muddada dheer kadib duulaanka ay ku qaaday xukuumadda Moscow. Haddii ay jirto fursad kasta oo looga hortagayo weerarada la filayo in Ruushku ku qaado gobolka Donetsk ee bariga dalka Ukraine, marka waxaa si degdeg ah loogu baahan yahay in mar kale la siiyo hubka reer galbeedka ee lidka gantaalada ee kuwa kale ugu casrisan ee xilligani ay haystaan dalalka ku midaysan gaashaanbuurta NATO. Ukraine waxay doonaysaa in ay hesho taangiyo diyaarado dagaal, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyo gantaalada lidka ah ee ilaalinayo hawada sare si ay uga hortagaan duqeymaha Ruushka iyo gantaalaha riddada dheer, kuwaasi uu si joogta u xaalufinaya kaydka istaraatiijiga ah ee Ukraine ee shidaalka iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ah. In ka badan 30 dal ayaa taageero military siiyey Ukraine tan iyo markii dagaalku bilowday, oo ay ka mid yihiin 800 milyan oo lacagta Geniga ah ee midowga Yurub uu siiyey, iyo 1.7 bilyan oo uu Mareykanku ugu deeqay Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Putin ayaa waxa uu dunida u diray fariin ah in uu haysto hubka nukliyeerka, isla markaana uu heegan geliyey ciidamadiisa u qaabilsan hubka nukliyeerka. Ruushka waxa uu haystaa hubka nukliyeerka oo aad u weyn, marka ha u malaynina in aadna riixi kartaan, ayuu yiri Putin. Mabaadiida militari ee Ruushka ayaa u ogolaanaysa in ay goobaha dagaalka ay ku adeegsan karaan taatikada madaxyada nukliyeerka. Waxay og yihiin in reer galbeedku neceb yahay isticmaalka nukliyeerka, kaasi oo aan la adeegsan muddo 77 sannadooda.
wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga inta nabadgelyo.